ina dayrakata 18 kor soo hadlay waa lambarada xita bedelatay kulaadir muxuu aha maga inta xiflad magacaana muxuu aha ka bedelay in hadda ummada ka masuuliyad marka aad waxaan lahayn booniyo dhaqan malihid aqoon malihid marka aad u cidii meelaha joogtana waa tii basaasin way warar lagaagay marka aad qof loo jawaabo ma mudnid maalin inaad gaarba wax ka sheegtaa macada cabsaaq gaarka cabsaaq day hawl leegtahay kun doorba wax ku qaadataa muxuu aha inaad dadka caydo maalin qof cad cabsaaqna waxa weey gudoomi galow kirad iskeeti somaad garan waliga teatr maxaad noqotay waliga maxaad noqotay garanaysa marna wicid baa tagto basaasay marna xamar baa tagto muxuu aha shabaab terrorism hayd wadiga soo carrayo meel buu ka maxaa niisa ka baa finisay marka aduu kimaanta cid caayil aha ma tihid inaan ku jawaabana waan ka cudur daaranayaa noocaaga inaan la hadlo laakiin waxa weeye dad saxaafadda timaad dadan ku garanayn ba hadalkaaga muxuu aha laga yaabaa inay muxuu aha dhageystaan qofka jawhar jooga ama afgooyo jooga waxa laga yaabaa inuu ka aqoono waxaan halkan rabaa inaan ambalee uga diro anoo ku hadlaya afka bulshada deegaanada SSC khaatimo hogaamiyaha aqlabiyadda shacabka cabdisaaq khaliif axmed guuleed oo shalay ku dhawaaqay inuu iska casilo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee u hayay milishiyaadka soomaalida ama waxa loo yaqaan hunta galbeed. Waxaan leenahay haddaanu bulshada SSC nahay waanu ku hambalyeynaynaa hogaamiye cabdisaaq khaliif tallaabada uu qaaday. Waxaan leenahay sidaad shacabka ugu hiilisay masar khaliif ba iyaguna insha allahu tacaala kugu hiilin doonaan, weligood kuma ilaawi doonaan. Reer SSC waxay lacaayeen siyaasi noocaas ama hogaamiye noocaas oo sometimes waxaa la oran jiray marka baasha la rurugo leaderska ama hogaaminta ka xun. Dadka shacabka ee reer SSC golayaasha dhaqanka waxay ahaayeen dad elite haldoora. Dadka shacabkana waa dadkii muddada dhowr iyo toban sano Soomaaliland muxuu ahaa la hortaagna diidmada. Laakiin marka baasha la rurugo research badan la sameeyo waxaa la yidhaahdaa leaderkii hogaaminta baa ka maqan, baa ka maqan SSC. Marka bulshada SSCna muxuu ahaa hogaamiye ay ku kalsoon yihiin oo muxuu ahaa hogaamin karo baa halka ka muuqday oo u soo baxay maalinba nin baa ciidamay. Marka maanta ninkii lagaga bixi lahaa muxuu ahaa hogaan xumada baa soo baxay. Waxaan leenahay cabdisaaq waa lagaaga mahadcelinayaa inaad adigoo ninkii saddexaad ee maleeshiyaadka Soomaaliland xil weyn oo intaa leeg haya aada iska cashay ummadaadii la dareen noqoto iyadoo kuwa xilal hoose haya iyo xilalkaaho aad kaaga hooseeya haya oo adiga maqaamkaaga ahayn muxuu ahaa ay weli hunguri iyo muxuu ahaa iyo kulasii joogaan ee ummadooda basaasnimo iyo muxuu ahaa weli ay qayb ka noqdaan waxyaabihii ay ku hayeen muxuu ahaa maleeshiyaadka ama hunta galbeed. Cabdisaaq waxaa leenahay taariikhda ku xusi doonta waxa weeye dhinaca kanla scor baa ku xiran weli waxaa tahay ninkii intuu siyaasadda galeen weli xilka laga qaadin. Markaad wasiirka ahaydna waxa weeye adiga iska casilay wasiirnimada, haddeerna waxa weeye adiga halkan isaga tegey guddoonka golaha wakiilada isaga tegey. Taas waxa cadaynaysaa tahay nin isku kalsoon muxuu ahaa sida ragga qaarkii ee mirarka inaga iniga jira aan baahnayn aan ka walwalin muxuu ahaa calooshooda iyo muxuu ahaa hungurigooda nin isku filan. Marka hore muxuu ahaa shaqaystay ganacsi ku soo jiray, markii dambena siyaasadda galeen aad ahayd, markii aad aragtay siyaasadda meesha taalla inaysan muxuu ahaa ka turjumayn rabitaanka dadkaaga ummadaadina lagu xasuuqay lagu dhibaateeyna aad ummadaada la dareen noqotay iyadoo kuwa adiga daahaan kaa weyn ama ku leego muxuu ahaa ay weli horyitumiyadii iyo muxuu ahaa hardaamadii iyo basaasnimada ummadda ka shaqaynaya. Cabdisaaq waan bogaadinayaa, aad baan bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale ishuu kale aan ku daray waxa weeye waxaanu aragnaa beryahan ku arkin horbahaynta iyo qolaha hargeysa ka hadlayso horta nin baan rabaarka inaan fariin uga diriray Saleebaan oo reer berberaho dadku Sheikh Saleebaan waxay ku yidhahdeen laakiin Sheikh maaha ninkaasi intuu shalay hadlay iyo doraad ay dhowna xil u hadlay garan maayo makolay baan ku arkay muxuu ahaa warbaahinta isagoo hadlay wuxuu yidhi cabdisaaq gaarigiisa calanka Soomaaliya la suray. Calanka Soomaaliya dembi maaha oo calanka ummadda Soomaaliyeed waa kii xitaa SRM muxuu ahaa ku qornayd constitution-kooda ama xeer hoosaadkooda. SRM ummadda way ka been sheegeen waxaanay hadda dadka sheegaan umay dagaalamin. SRM Somali National Movement bahayd ururka dhaqdhaqaaqa ummadda ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed bahayd. Marka goonistaagan kumaba jirin dadka golaha dhexe SRM ku jira iyo xeer hoosaadyada ee SRM ku shaqaynaysay midna goonistaag kuma jirin. Marka burcana intii wanka leeyahay waa koox yar oo xuquuqad qabtay oo Soomaali inay minority ka noqoto ka baqaysa waxa gaa ula lixda baasha. Laakiin wixii loo soo dagaalamay oo soo dagaalameen muxuu ahaa iyo waxyaalaha u dagaalameen waa u dhimanay waxa ma ahayn tiro yaroo kooban baa muxuu ahaa baa ummadda Allahu musta'aan marar habaabiyey. Marka waxaan leeyahay Sheikh Saleebaan oo gaariga cabdisaaq calan Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo wada leedahay sharaf baad ku sheegaysaa adigu Sheikh sheeganaya Sheikh ma tihid shaqnoodaad ku dhumataay gaarigaagi waxa waxaa booyadaadi booyada khamriga lagu qabtay bahayd ee berberintii booliiska ku qabteen soo bandhigana saxaafadda keenay. Marka hay ninka Saleebaan Sheikh sheegtaa Saleebaan oo kii maanta baabuur ka hadli lahaa ma tihid ninka gaarigiisa khamriga lagu qabtay ee booliisku muxuu ahaa saxaafadda keenay inay YouTube-ka iyo muxuu ahaa
يدور فكره ميل بلقيه ليه باتا ولكن ما انت باور كهذا الهامتي وعارك ميدي لو سجن بوني رهدان وهذا الله يوا عبساق يا كان يعس عايز بوني وحل الى محوها بري قد راوش جبت بيت سيدك وحا لو يير محوها غير هبل باكو غبي هبل باكو غبي ما سير محوها ما سير مارغا يم قدر ما انت سو غبي سامركا وحل انا بوني هذا لا دقس كرن ما انه اسكو دقن منيه اسكو نستونس منيه وحا نو كان كينا وا فضل لسعنو ان غرين ميس ديغان كان غرين ميس وحا دان غرين اد كشيكيسنا ما adigu waxa uu shaqaysta ah afayn ka caayda laga dhigay wixii afayn ka ku sheer waad ognahay maanta ina xaashir ugu raacay adina xaashay caayda ba afayn laga dhigay 10 milyan oo laan baad waxaad dhaafsatay miligaaga sharaftaadi 10 milyan oo laan marka la sarfay waxa lacagtada beemeyntaad doorar u sarfaan kun doorar baad mata kun doorar baad umada ku qaada muxuu aha baad ku caayday waxa taa adiga qof jirkiisa ka ganacsanaya waxba kama duwan jirkaaga ka ganacsanaysa waad ognahay reer buuni reerkiina reer sharaf reer family buuni inaad dayr ka tahay 10 jir kula soo hadlay waa lambarada xitaa bedelatay kuraadir muxuu aha maga inta xaflad magacaana muxuu ka bedelayna dad aan wada ka masuuliyad markaad waxaan lahayn booniyo dhaqanna malihid aqoonna malihid markaad u cidii meelaha joogtana waa tii basaasin ma iyo warar laga yeeri markaad qof loo jawaabo ma mudnid maalin inaad gaarib wax ka sheegtaa maxaad cabsaaq gaarib cabsaaq day hawl leeg tahay kun doorba waxa ku qaadataa muxuu aha inaad dadka caydo maalin qof cal cabsaaq waxa weey gudoomiy galo kirad iskeeti somaad garan waliga teatr maxaad noqotay waliga maxaad noqoto garanaysa marna wicid baad tagto basaasay marna xamar baad tagto muxuu aha shabaab iyo terrorism hayda waad igu soo carareyo meel buu ka maxaa niisa ka baafinaysa marka aduu kimaanta cid caayilaha ma tihid inaan ku jawaabana waan ka cudur daaranayaa noocaaga inaan la hadlo laakiin waxa weeye dad saxaafadda timaada dad aan ku garanayn ba hadalkaaga muxuu aha laga yaabaa inay muxuu aha dhageystaan qofka jawhar jooga ama afgooyo jooga waxa laga yaabaa inuu ka aqoono oo hadalkaaga muxuu aha dhageystaan marka kuwa waxaan u sheegaynaa qofka aad tahay hadalka waxa ku soo koobaya qoliyahan hoo inta galbeed ama maleeshada Soomaaliya laba nabi ah bibrihan hadii la yaayeen min waxa la yiraahdaa Saleeman Yusuf wa kan ida cadan durdur media ama waxa loo yaqaan ee u bixiyay wasaaradda information warfaafinta jooga Saleeman waxa uu haystaa nin muxuu aha Soomaalinimada ka dhabtaa Saleeman waqtiga daahriyaal wuxuu ku jiray golaha wakiilada maleeshada Soomaaliya wuxuu tagay meesha la yiraahdo muxuu aha gudi baarlamaanka baa lagu daray Talyaaniga u tagay Talyaaniga markuu tagayna uu ka taariibay taxi tren buu ka raacay ya taxi waxbuu ka raacay dabeed Norway u tagay warqad caafimaad buu yiri samee in xad shaafuna argiso jago baarlamaanka ah oo ay maadeer yihiin anama aanu maadeernahay iyo wixii iyo kooraba waxa weey faahmi doona baa muxuu aha buu warqad caafimaad ii samee baa ninkaas warqad caafimaad u sameeyay Saciid xad shaafuna oo inuu baarlamaanka ka maqan yahay halkaas mushaar ku qaadanay xaraana Norway markuu tagay afar sano shan jira waxbuu jago sharci la soo diiday marka sharci loo soo diiday wuxuu ku soo noqday hargeysa faratoonkan hadii la yaa ayaa lahayn wadani ilayhi waqaf wadaniya oo Soomaaliyeenada ka dhaba wa ki hargeysa barki daahir yaala maxaa uu wasiir ku xigeenka dib u dejinta haye Cabdul Xan Darawal oo wasiir ku xigeenka waha dib u dejinta Cabdul Xan Darawal buu wasiir dowlad waha wasiir dowlad dib u dejinta ku qorna fiis wuxuu ka helay Ingiriiska dabadeedna isagu wasiir dowlad oo Ingiriiska dib u dejinta marka daahir yaal baabada ka soo xidho gali waay Ingiriiska markuu aad wuxuu sidii dad sharci xoro weeydo muxuu aha lagu aqbali waayaa meesha aad la qabsan weeydo jawigeeda iyo kalimadkeeda aad soo noqotay markii uu baasaboor yaro muxuu aha travel document iyo muxuu aha la siiyay mudabeedna waxa weeye telefoonada xidha kaasina wuxuu aha muxuu aha isaga wasiir dowlad soo noqon waayay Soomaaliga marka nimankaasi waa ilo shaqaysay markii yiri aadeen inay waxay doonayeen muxuu aha lacag iyo dhaqaale Soomaaliga niman wadaniyad iyo ama cid kula jooga ma waa niman muxuu aha dadii kuwa muxuu terrorism ka wax u sheegaa oo niman aadeeyo muxuu aha ilo shaqaysayaal marka waxa leena Saleeman oo adiguna Norway baa aaday shacmi ka soo weeydiibay Soomaaliland ku soo noqotay oo baarlamaanka ku soo noqotay ninka la yiraahdo muxuu aha oo shan sano maqray ninka la yiraahdo Fartoona waxa weeye markuu Ingiriiska aaday wasiir dowladdi magaasa waxa rabaan inay maxaa u jawaabaan ama muxuu aha isku dhariyaan nin gudoomiyaha golaha wakiilada ka tagay oo shacabka sabab dareen noqday oo intii taariibay sidii ciyaalada muxuu markay sharci soo waayeen midna muxuu aha beeshin noqo muxuu aha ay ku soo noqdeen milishada Soomaaliland marka nimanka taariikh baa la weeyey Soomaaliland hadda wax tarisan horey loo jirtay Saleeman iyo Fartoona markii Soomaaliland 2017 la saxayay maneysina adna Norway baad u taribtay Saleeman ku maqlay Fartoona isagu wasiir dowlad buu muxuu aha buu wax iska dhibay Ingiriiska Soomaaliland markii la keenay waxa weey leedima weydiin haddana xukumka markii Soomaaliland halkan tabeen lamidi socon hadda la socotaa lamidi keenay kartaa xukumidi kordhisay Soomaaliland garan haddana waxa weey waxa ku korinaysa Soomaaliland maanta waxa ku hadhay 2017 sanadkii 2017 korintii joogtay wax matarayaasha ahayd ee muxuu aha baa ku hadhay waa indho indho ila maalintii dowladdu waxa sabar dhacday maxaa barbaro jiga xitaa markii maanta ay la leenayay sanad dadka leenaysa daaradka leenaysa muxuu aha waxa weey isaga la dilin oo la yiri muxuu aha gacanta noqon mayso barbareeska ka koray Fartoon oo isna jiray joogay
إنه كورس إنه هو وتشوي ما كان فرتون إنه كورة وحنا ليه شرمك سومنا الله سبحانه تلوك تضوي من إنجليز كتاري من النوروي حس سومنا الله كوميدي كردين ما أنت نسوم أوك تياك قطك تير مركا تهريبتين لودي نما أوك بعد قطك تير مالته تهريبتين ما أنت نأوك بيكون نقاه صار مركا واحد يكون كردين كرتا واحد متريال باتين من عيال كير الله يبضي منها عربسية كي مادي مي هرجسي كي مي فيسبوك وغرغرة بدوان يعرقيا محوها ما كسبوا حيد مودين ما محوها قد يلاه ملكوات كسكرة تلع الشغل سيارة ماشة ملو ماشة كل عقبان تام محوها وش قيانية باتي لما كان ضياشة وحروين تاير هذا القيان هذا ونلا اللي رابع هاي إن أبضك ضياشة هذا الذي قاعد متشي لكن وحوي هديدت كل هالجن بالقشرة هالجن كوحوي هدي عندنا لقوا احترام الماي شيخ ما لقوا احترام هذول هالجن كفر فري واحد ومضوا كل انتين أقوامكم قاعدين نوين بن إيش إذا لقوا احترامين وحوي يوم إذا العيلة احترامية متشرد وحوي قفكي لقوا قفت واحد يوم حوها ومضى بس هصلما كوان ومضى هرتي لقوا توجن يا رجع لقوا دليه ومحوها أقوان ومضى ملقيته قفكي ومضى محوها عورك واحد عندك روش غير يا رمحا أنت اللي قاعد يوحوي وحوي هاي ينص يحقق ذي سمحها بلا شيء هل كان تطبع كل انتي ركبة نفيا ما لقواي هنتبه لقواي محا ليق وحوي ركبة لقواي عندنا لقوا احترام ماي مركل ليس احترام كرت ليس احترام كرت ليس سوتو تنشري هبلو هبل بكاوري هبل بوالده وين دمات ما أنت وحوي نك هل كان كقريب قادني حلم ديا قف دين تسلام كقبح واي وحوي هل كان كانوا شكني يسمحوها واسلانهم dad gurigooda lagu soo weeraray sharafkooda lagu soo weeraray irdigooda lagu soo weeraray waxa haba bahalkan jooga cid inta ka soo horjeesata waxa ay ilaahay banay dadkan inay jahaatamaan ilaahay muxuu aha ninka aan naftiisa iyo maalkiisa iyo xaaskiisa iyo caarkiisa difaacna waa diis aakhirana artu galiya marka ninka waxa ka soo horjeesana waxa weyn diinta ka baxay muxuu aha waxba kama duwana kalmadda uu yiri graad bay dadku ku gowracay muxuu aha graad chama ilaahay raali ka noqday graad ali ahay muxuu aha dagaalka gala oo kalmadda kalmadaha ugu jecel lahayd dagaalka gal garaad markuu yiri waa jannada gala qofka dagaalkan ku dhintay dagaalkan gala jannadu galay marka waxa weeye maxaa kalmadda dagaalka galay qolyahan uu inta galbeed u arkaan ay dibsadeen adeer garaad kumadiisu jecel dagaalka gal markuu yiri waa jannada gala ninkii halka ku dhintay ee caarkiisa iyo bakhaarkiisa iyo xaaskiisa iyo walaashi iyo hooyadii difaacda jannadu galay kii kana diis buu noqonayaa muxuu aha elunaara assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh